kulanti san saaxib yaal meel kasto hadaa faa caalamka aad ka joogtaan idil haantiina waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida General Kennedy baaxadda geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah dowladda Turkiga oo hub keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ujeeddada laga leeyahay hubkaas oo xoga dheer ayaa laga helay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo war ka soo saaray Axmed Madobe oo qaliin ku galay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bugan doontaan tabintena tooska ah wararkii ugu dambeeyay Soomaalida Channel-kan libaaxada geeska haddii aad nagu cusub tihiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan barta channel-ka YouTube-kiina aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahina noqon daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena hagaag daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb hagaaga aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa hub keentay magaalada Muqdisho iyadoo faahfaahin laga bixiyay ujeeddada laga leeyahay hubkaasi. Diyaarad nooca militariga ah oo gelinkii dambe maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa ila muhiim ay xaqiijiyeen in ay gudaha dalka ay keentay hub loogu talagalay inay ku hawlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa tababarka ku soo qaatay gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo goorsii horeysay ballanqaaday in ay qalabeyn doonto ciidamada ay tababarto ayaa waxaa la sheegay in hubkan ay u soo daadgureeyeen Soomaaliya ay qayb ka tahay hub ay hore ugu ballanqaadeen inay siinayaan Soomaaliya islamarkaana lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in hubkan ay ku hawlgali doonaan guutooyin dhowaan tobabar loogu soo xiray gudaha dalka Turkiga iyo magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada Turkisoma. Ilaha muhiimkeena la hadlay waxa aysan caddeyn tirada hubkan intay la'eg tahay, waxaase xusid mudan in toddobaadkan gudihiisa dowladda Turkiga ay gaadiid noocaan xabada karin iyo sidoo kale gaadiidka nooca qafilan ay ku hawlgalaan ciidamada ay kasoo dejisay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kuna wareejisay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu Soomaaliya ka caabiyaa dhinacyada tababarada militariga iyo sidoo kale waxa uu qayb muhiim ah ka qaadanayaa qalabeyntooda. Waxaa dowladaha dariska la ay walaac xoogan ay ka muujiyeen in dowladda Turkiga haddii jeer Soomaaliya ku garabsiinayso tababarada ciidamada iyo sidoo kale qalabeyntooda, taasoo walaac xoogan ku abuurtay dowladaha dariska kuwaas oo qaarkood aan daneynin in Soomaaliya ay u dhismaan ciidamo qalabeysan. Ciidamada kumaandoosta ah ee gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u howlgala ee booliiska ka tirsan ee la yiraahdo Ramcad ayaa dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya, waxaana door muhiim ah ay ka qaadanayaan xaqiijinta ammaanka gudaha dalka. Markan haddii aynu eegnana, qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo warar soo baxayeen ay sheegayaan in booliiska faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaas ismiidaaminta ahaa. Qarxan ismiidaaminta ah uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla agagaarka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qarxa uu joogtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuusan geysan wax khasaara islamarkaana marka laga reebo dhimashada qofka isqarxiyey sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku yiri 24/9/2020 abaara 9:03 waxaa qarax ismiidaamin qof naftiisa liga ah isku soo xiray inta u dhexeysa cisbitaalka Madiina iyo Filla Baydhaba, mana jiraan wax khasaara ah uu geystay. Qaraxaas marka laga reebo naftiisa ligaha ayuu ku soo qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu kaga hadlayay qaraxaasi. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa ku sugnaa dadweynaha u fara badan kuwaas oo ninka walxaa qarxa ay ku xirnaayeen ka shakiyey, kadibna goobtaasi ka eriyay waxaa la sheegay in meel cidla ah oo aysan cidna joogin uu ku qarxay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa qaliin ku galay cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha dalka Jarmalka kadib markii laga saaray cisbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sida ay ogaatay libaaxada geeska.
libaaxida geeska ayaa heshay xogaa sheegaysa in Axmed Mudoobe uu 3 qaliin ah oo qabsinka ah uu ku galay isbitaalka weyn ee ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka. Xogta aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore la qorsheynayay in lagu qalo isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta balse dhaqaatiirta ay ku taliyeen in loo qaado dalka Jarmalka. Sidaan xogta ku helayno, dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray iyo xanuuno kale oo dhanka caloosha ah ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aad u dareemayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Mudoobe. Ilaa wareedu ku dhowdhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag ayna xaaladiisu aad u wanaagsan tahay kadib markii uu qaliin maray. Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ayaa dhowr jeer hore waxaa lagu fuliyay qaliinno u badnaa dhinaca birada ah oo uu ka qabo dhaabac hore uu soo gaaray. Markana haddii aynu eegnana maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa war waxa ay ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo qayb ka mid ah baddeenna Kenya ay sheeganayso. Maxkamadda cadaaladda adduunka oo magacooda loo soo gaabiyay ICJ ayaa shaacisay xilliga ay ku dhawaaqayso in go'aan ay ka gaarayso dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal maanta ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar ay maxkamaddu soo saari doonto go'aankeeda xadeynta badda ah ee Badweynta Hindiya ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhageysiga furan ee maxkamadda uu dhici doono saacadda marka ay tahay 3:00 galabnimo xilliga dalka Holland, waxaana uu ka dhici doonaa guriga nabadda ah ee magaalada Hague xilligaas oo madaxweynaha ICJ Garsoore Chuan uu aqrin doono go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ka soo saarayso dacwadda qayb ka mid ah baddeenna Ingiriiska dowladda Kenya. Iyadoo uu jiro cudurka safmarka ay COVID-19 keliya, xubnaha maxkamadda iyo wakiilada labada dal ayaa joogi doona howlka weyn ee cadaaladda. Xubno ka tirsan diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha ayaa awoodi doona in ay la socdaan akhrinta go'aanka, iyadoo ay si toos ah ugala socon doonaan websaydyada maxkamadda iyo sidoo kale TV-ga qaramada midoobay ayaa lagu yiri bayaanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ka soo baxay. Kiiska ayaa waxaa si aad ah indhaha ugu haya shacabka dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa aysan marnaba ka qayb galin doodii dacwadda loo gudbinayay ee dhinacyada ku matalaya kiiska dhinaca badda ee ay muranka gelisay Kenya. Waxaa si xusid mudan in keliya la dhageystay dhinaca Soomaaliya oo haysatay cadeemo buuxda oo la xiriira lahaanshaha qayb ka mid ah baddeenna uu dowladda Kenya markii ay u waayeen cadeemo buuxda ay ka baaqsadeen ka qaybgalka fadhiyadii maxkamadda. saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida Journal kana libaaxida geeskan waa inagintood ku maasantiin daawashada warkan midkii sixiya intaynu dib u kulmi doono nabaadiino.